guddida qadaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa maanta waxay shaaciyeen saddex mashruuc oo loo dhisi doono wasaaradaha caafimaadka iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland. Saddexdaasi mashruuc ayaa waxaa soo codsaday 500 shirkadood. Haddaba waxaa arrintaasi ku dhawaaqay xubnaha oo guddida qadaraasyada qaranka Soomaaliland oo uu guddoominayo guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen, isagoo mashaariicaasi iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi: waxaynu saako sabti aynu furanaynaa ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 530 shirkadood dhismayaashaas oo kala ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Booda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 530 shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparentiya inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 530 shirkadood looga baahan yahay inay ku soo baxaan. Dhanka kale, waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid ah shirkadihii soo codsaday saddexdaasi mashruuc ee la qaban doono. Maanta ay bishu tahay 29kii Febraayo 2020, waxay noo furmayaa saddexda qandaraas: howlka wasaaradda ciyaaraha, MCH Kala Dhacda, iyo Booda Cadde degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa dhinacay ka fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii, iyo guddoomiyihii hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxay noo furmi doonaa furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka mara kacay hufnaantii dhowr salaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiinna guul baan rajaynayaa. Aad baad mahadsan. Ana waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahda Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan ka soo qaybgelinay, wax haba yaraatee aan meeshaan ka helaynay ma jirto. Waana iska nasiibun baan u arkaa oo dee qadar uma soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ku guuleysano. Waxaan ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamay hadda ka hor, waan helay, waqtiyan aanan helina way jirtay. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa aniga iyo tartamayaasha kaleba insha allah tacala waxaan rajaynaynaa nasiib wacan. Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii madan baa ka soo qayb galay, maraan helnay, maraan weynaba way jirtaa. Guddida qadaraasaduna aad bay ugu mahadsantahay sida cadaaladda sinaanta ay mar walba noo kala saarto. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.